marka ugu horeyso dhalinyaronimadu dee wax dunidana ama Soomaaliduba qaali ka ah waaye sida ognahay dalkeenu 75% ama in ka badan ba marka qaar la yiraahdaa waa dhalinyaro waa 3 meelood laba meel kamid ah dadkii ama 25% waxay noqonaysaa odayaal iyo caruur inta kale waa dhalinyaro marka awoodda dhalinyarada inta badan systemkeena dawliga ah banaanka ka joogaan waxaan rabnaa marka inaan su'aalo badan iska weydiino maxay dhalinyaradu u baahan yihiin what do they need ayagu maxay u baahan yihiin historical background kooda ee dalkan ay ku leeyihiin historic noocay way marka su'aalaha marka isweydiino waxaan soo bixi karo nooca dhalinyaradu ay yihiin iyo ma aragtay baahida hadda taala iyo iyadoo through the government la maraayo maxay ma aragtay say isu qaadan karaan dhalinyaradu historical background kooda oo dalkan ay ku leeyihiin waa wada naqaana mar walba dalkan uu si dumaayo oo musliicaayo ama systemka dawliga ha noqdo ama hay'adaha dawliga qaybahooda kala duwan ha noqdaan ama dawladnimada national government marka ay burburaysa noqoto ama dal nagu soo duulay marka ay noqoto intuba dhalinyarada badbaadi jirtay dib ugu ma laabanayna taas sidoo kale xarumaha dawliga markii loo baahan yahay in la dhiso iscilqaanku inta badan doorka ugu weyn ama 100% qaybta ugu weyn wax ka qaata waa dhalinyaro marka waxa rabnaa dhalinyaro dad noocee waaye marka historicooda dib loo eego waa wax aad u qurux badan positive creativity oo ma aragtay aad u qurux badan ay la imaan jireen oo ah in si national ah dalkan marna si isqaana loogu adeego iyadoo markaa guri iyo lacag ay dhaqaale aanan ka eeganeynin ayagoo ka fikirayo in mustaqbalkoodii ayahoodii uu qurux badnaan doono mustaqbalka marka dhalinyaradu conflict resolutions waaye ama xilliyada ma aragtay reconciliation ka loo baahdo ama social ama political reconciliation marka loo baahdo labadu qayb lixaad ay ka qaataan oo ah dib u heshiisiinta dalka marka uu galayo iyaga ayaa qabta shaqada ugu badan facilitator-ka odayaashu marka ay kulmayaan shaqada balamaha marka dadka la isu keenayo bulshada intuba dhalinyaradu waxyaabaha kale ay ku fiican tahay waxay tahay ayagoo waqti badan iyo muddo badan hadii ay kama qaadato hadii ay wax isu geystaan xitaa way iscafin dhow yihiin because ayagu waxa ku abuuran fresh community waaye waxa ku abuuran maskax fayo iyo qulub fayo iyo maaragtay intuba dhalinyaradu waa leeyihiin aqoon diimeed iyo mid cilmi maadiya intuba waa leeyihiin oo dhalinyaradu waa dad wax bartay waaqic la socdo waliba aqoonta waaqiciga ee systemka dawliga ee u baahan yihiin iyo nidaamka dawliga ee casriga waa kuwa qayb lixaad ka qaadan kara marka waxa u baahanahay dhalinyaro systemka dawliga ku dhex shaqeynaysa anagu uma baahnin dhalinyaro systemka dawladda banaankiisa ku shaqeynaysa in la yiraahdo doorka dhalinyarada ayaanu wax ma aragtay ka qabanayna dalka dibadiisa aadaan dabcan marka la waayo dhalinyaro systemka dawliga ku dhex shaqeynaysa markii la waayo dad u dooday xuquuqda dhalinyarada oo gudaha dawladda ku dhex jira ama system through the government laga waayo waxyaabaha dhacayo waxa kamid ah in ninkii dhalinyarada ahaad bahdilaad ay ku dhacdo dib isula xisaabtamo awoodiisa state-ka u baahna ama awoodiisa dawladnimada ay u baahneed inuu dalka dibadiisa la aado dalal kale adduunyo kale wax soo saar u noqdo maadaama dalkiisii lagu bahdilay la yasay ana la fiirin awoodiisii laga dhigay mid aan jirin mid ma aragtay iska caadifoonaya ama iska hadlaya marka laga dhigo qofku wuxuu sameeyaa inuu hadana creativity kale la imaado uu dhaho dad kale adduunyo kale waa la shaqeysan karaa waana aadi karaa dabcan dadka dhalinyaradu waxa yaabaha ku kalifay ay koow ka yihiin ma aragtay in through the states inay ka dhex waayaan dad ayagu xuquuqdooda u matalaya marka waxa u baahanahay waxay tahay dabcan electionska dadka ku yimaada sida baarlamaanka anagu election ku yimaada oo dadka soo doorto sidoo kale madaxweynahana election ku yimaada laakiin waxa laal wixii aan election ku imaanin doorka dhalinyarada waa la sii karaa sababtoo ay tahay qof gacantiisa ku jiraan tusaale madaxweynaha golaha wasiirada oo kale marka uu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha uu soo magacaabayo madaxweynaha waa wax gacantiisa ku jira uu ka dhigi karaa qof dhalinyaro ah laakiin hadda waaqica inuu diidayo suuragal oo hadalada ma aragtay banaanka yaala iyo ma aragtay bahdilka banaanka yaala dhalinyarada iyo hadalada aanan ku habooneyn magaca dhalinyaranimada ee banaanka yaala inuu
inuu u suuragelin waayaa suuragala madaxweynaha. waxaa kaloo madaxweynaha aan wax kasii hooseeya oo golaha wasiirada markii lasoo magacaabayo, golaha wasiirada 50% ugu yaraan ama 40% dhalinyaro way noqon karaan. dabcan 70% ayagoo bulshadii ka ah, bulshadii loo adeegayay. dabcan haddii aysan haysanin dadka u adeegayo iyo ayaga hadday waaqic ahaan meelo kala duwan ay kala joogaan oo difference badan uu u dhexeeyo, macnaha adeegiina bulshadii inuusan gaarinaa suuragala. waxaa kaloo suuragala in dadku ay isfahmi waayaan xitaa 70%. marka haddii dhalinyaradu ay yihiin ugu yaraan 50% 40% dadka wasiirada noqonayo waa inay noqdaan dad dhalinyaro ah oo marka ay fududaanayso bulshada loo adeegayo iyo ma aragtay iyo dadka u adeegayo in dad islex ay noqdaan. waxaa la yiraahdaa qofka managementiga ama ma aragtay u baahan inuu wax manage gareeyo ama hoggaan noqdo. waxaa jirto dhakhaatiirta mentalka daaweeya ama ma aragtay nervouska daaweeya. waxyaabaha ay isticmaalaan laba su-aalaa jirto oo ay isticmaalaan oo qofka marka uu caafimaado kadib markii lasoo bixiyo la weydiiyo ah xaggee joogtaa, yaa kula jooga. labadaas su-aal waxay ka turjumayaan waaqiciyan qofkan meesha uu joogo iyo dadka la joogo. haddii labadaa uu garto qofka, dabcan 90% qof soo caafimaaday yaa loo badinayaa. marka waxaan rabnaa dhalinyaradu way fahansan yihiin meesha ay joogaan iyo cidda ay la nool yihiin. waxaan rabnaa dowladda dadka nagu matalaayo ama madaxweyne ha noqdo ama shakhsiyaad kale oo golaha baarlamaanka oo golaha shacabka ka tirsan iyo aqalka sare oo odayaal intiisa badan u badan yihiin inay fahmaan yay na loon yihiin oo ay la joogaan iyo meesha ay joogaan. waa dal 75% dhalinyaro ah, dhalinyaradiisu wax barteen, aqoon-yahano dhanka diiniga iyo dhanka maadiga ah bartay ah, dabcan awoodo ilaahay siistay oo ku manaystayna leh oo taariikh noocaas oo kale oo aan kasoo sheekeynayna leh. waa inay horta dadku markay intaa gartaan oo ay fahmaan kadib dee ha qaataan mabaadi'da iyo falsafadaha u isticmaalayaan in maaragtay dhalinyarada. laakiin marka hore waa inay intaa gartaan.